بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة مالك سوى الدنيا دعالة لك جوكتان ومركة لأي برنامج دينا أتكال سعوتين أيرو تي في برنامج كينا مانتا وبرنامج كي تحانها لما عدرني إتاج كدي لدا وإنت بدنا كغا هذا لنا أرماها سياسة دا إيه سخردوف كتاقن جيجة سومالية إتاج كدي لدا مانتا وحنكو سوق هذا دونا حبينا نعوم عدرني سياسة دا سومالية إيه دور صدا برنامج كوحا إيه غيبكا مانتا ومرتكوا أقوليهن عبد محمد شيرة أو كم قاعد يرد أسد أو جو دلك مراكن كأحنا نن أكتيفيستيا أنت بدلنا كهول قلا أريمه الصومالي ده سيدو كله وحا مرتين نجوا أقوليهن عبد رشيد عمر حسن أو سجنا كم إذا أقوليهن الصومالي دجن دلك فرانسيسكا إن خيارة سودوين كدب إن وحن مركب كوبات كسودوين يا مدن عبد محمد شيرة إن مدن سودو بالوحير أو فاهين أو كوبن حالاد الصومالي يقول أنا هذا هلك جوكتو بل نو جعسي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيصل وسلام يا مركب كوا هذا جاي بهذا أيرو تي في. يو والله يقلق بكذا يا دود عبد الرشيد عمر حسن. مركب هذه عن إنير كوهر مروه. أنت أنا نقول الموضوع عمانتي. وحنا وذا جاي يوم هذا الصوماليات. إن أنا إحساس إنه dalkii orange-ray jamhuuriyadda Soomaaliya ama Somali Republic waxa burburiyay jabhada qabiilka ah iyo dowlad shisheeye waxaana bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyay oo la aaminsiiyay waxyaabahan lagu yiraahdo deegaameen ama goboleysi sida Heveland ama maamul goboleed horraan waxaan asagoo faahfaahsan uga hadli doonaa doodaha dambe insha Allah markaan u soo noqdo xaaladda guud ee Soomaaliya Soomaali waxaan ognahay waxay gashay civil war sanad markaa 1991 waxa halka civil warkaasi uu sababay ay ahayd jabhadihii aan horay u sheegay hubaysnaa oo ayagu markaa u arkay inay Soomaaliya horumar gaarsiin karaan doonayeen markaa dawladdu jirtay inay xilka ka ridaan hadaba su'aashu waxay tahay maxaa dhacay markii ay jabhadihii dowladdi awooda badnayd ee Soomaaliya ee xiligaas ay rideen waxa dhacay halaagii iyo dibkii dhacay waan wada ognahay kaas oo ilaa maanta uu taagan yahay xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay waxaan soo maray heerkii xeebtii dhimashada meesha la yiraahdo Baydhabo wixii ka dhacay waad ogeyd 1992 across the board Soomaaliya from marka laga reebo gobolada Waqooyi oo xiliga ayagu dabcan aan dagaalkaasi eheliga marka koobaad oo soo saameen laakiin ay ka mid ahayn qaybihii dagaaladii sokeeyay meelihii uu ka bilowday ay ka mid ahayd inta kale koonfurtu de gool aanu dagaalku san ka dhicin ama dadku ay islayn ma jirin haba kala banaadaan kadib waxa bilowday dagaaladii u dhaxeeyay ay ku saleysnaa maaragtay xilibsmigil orange ray tahad iyo dowladihii kale ee markaas dowladihii warrooriska nimankii orange ray kooxad kooxda goboleedkii taas waxa uu soo gudubtay xilliga carta oo aan garan karo 2000 oo halkaas markaas lagu yagleelay dawladdu ugu horeysay oo ku meel gaar ah ilaa ay timid Embakadi oo xilligi ahaa Kenya ilaa marka dalkii dawladdu ay tagtay 2006 ay tagtay Muqdisho hadaba dalku wuxuu soo maray isbedelada inta la eeg oo ah warlords maamul goboleed ee Bentland dowlad ku meel gaar ah ilaa ay timid 2012kii xilligii ay dawladdu markaa u gudubtay ka gudubtay dowlad ku meel gaar ah oo noqotay dowlad oo hoggaaminayay xilligaas mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo isla markaana asaguna joogay muddo 4 sano ah waxyaabaha dhacay dabcan dib aan uga hadli doonaa waxa xigtay dowladda hadda maanta joogta nabadii nolol ee hoggaamiyo mudane madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maanta waan taaganahay oo arkayso xaaladda dalka inay xakaran tahay oo lagu jiro wax la yiraahdo doorasho oo aan moodo lana socon karo doorashada Soomaaliya iyo dalka dhan waan joogay Mareykanka waxyaabo ayay kamidaysan yihiin waxaan xusuustaa markii dalka Mareykanka loo aaday doorashada hadda dhacday in madaxweynaha wadankaasi uu yiri doorashada waa lagu shaqayn doonaa waa laga maaragtay waxa dhacaysa in dimuqraadiyadu ay ku shubtaan halka hadda mucaaradku ama xisbiyadan dalka hadda ka jira oo dabcan u baahan su'aal mandate-ka ay ku sameynayaan ama xisbi ahaan waa iska saddex magac sidaan ugu arko aragti ahaan bulshadu ayaduna jawaab ka bixin kartaa waa iska un waa anada un garanaysaa
constitution dalka oo ah constitution wali ku jira wax la yiraahdo aan la dhamaystirnayn iyo xisbiyada maanta jira oo ah sida qofku madaxweyne ku noqon lahaa laakiin aan xisbi ahayn laga soo doorto tuulo aan joogin degmo ka mid a dalkii aan joogin goboladii dalka inay iyaguna maanta taagan yihiin oy leeyihiin doorashadii waa lagu shubanayaa oo ma jirto doorashadii markaan soo ururiyo xaaladda soomaaliya waa xaalad aad u cakiran allah ka bixiyo dabcan doorashooyinkuna markay dhacaan waa dhibab dhaca adduunka oo dhan arrinka 21aad waxaad arkaysaa weli dalka ninka jooga ee madaxweynaha hadda kaa xukunka hayaay weli ma samayn ma ogolaan inuu maaragtay laga guuleystay marka lama baciidsado waxa soomaaliya ka socda maanta haddii loo kumbeergareeyo waxa adduunkii sheeganaya dimuqraadiyadda ay samaynayaan wahyahay waan kugusoo noqon doonaa mudane aqoonyahan cabdirashiid cumar xasan ayaan kusoo dhaweynayaa mudane su-aashayda koowaad waxa weeyaan waxaa jira ismaandhaaf u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda waa maxay bu-da ismaandhaafka ama halka ay arrintu ay sartu ka qurunsan tahay soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan in salaamayaa adiga iyo dadiyaasha kula joogo ama dadkana dhegeysanaya waana ku dhawaa barnaamijka ninka horta saad wax sharci la yiraahda kama jiro waddanku ninkan siduu hadda iga horreeyey ee aan walaalahay uu sheegay qabaa'il fara badan iyo jabhadeyn iyo balaayo dhamaan soo marnay kadaroo dibi dhal bay noqotay niman wax ay doonayaan la garanaynin oo qofka duuban iyo balaayaha soo baxday waddanku qallalaasu iska galay intaasoo madaxweyneyaal baa soo maray meesha hadda ay taagan tahay waddanku hadda ninkan madaxweynaha ka ah waddanka iyo nimankan xisbiyada ishaysta waxay isku haystaan wax kale maaha ee nimankan waddanka ninka madaxweynaha ku haysta waa qabiil sheekadu soomaaliya sideedaba qabiil bay dhaafi leedahay ninkastoo madaxweyne ah oo halkaa ku baristana qabiil buu ka gudbi la'yahay ninkan haddana haystana oo madaxweynaha waddanka ka ana wax hadda isaga ka raja dhoon oo dowladnimo dhaama horta weli maana soo marna ilaa siyaad barre ilaa hadda oo maan dheed maanan haysaninba dal iyo dibadbu waan ku baaba'nay nimankan hadda madaxweynaha ku dhegan sheekadoodu waa un qabiil iyo jugjug iyo meeshaadi halla joogo weeye ma ahane wax kaloo hadda u dhexeeya oo la dhihi kara male anigu waxaan ku salayn karaa nimankan xisbiyada sheeganhaya ee madaxweynaha ku dhegan ee aan rabin in wadahadal lagu dhambeeya wax oo nin walbaba isaga uu rabo inuu xoog wax ku maquunsado ayaa sheekadu hadda ay tahay waa hagaag cabdirashiid waan kugu soo dhaweyn doonaa mar kale waad mahadsan tahay sida qiimaha leed usoo gunaanaday mudane asad cabdi maxamed shire adigu cabdirashiid ma la qabtaa arrinta cakiran iyo ismaandhaafka ka dhex jira mucaaradka iyo dowladda inay qabiil salka ku hayso soo dhawow adigana arrintaasu marka waa marka koowaad qabiilku kama mara meesha waa factor jira laakiin qabiilka waxaa kor saaran oo jira oo u baahan in la ifiyo been lixaad oo ay bulshada soomaaliyeed kusoo kordhay ayaa jirta nimanka la yihahdo international community soomaalida u taqaano beesha caalamka waan ognahay soomaalidu waa kuwa biciyey 4.5 dadkii waxay u qeybiyeen shan qabiil ma xuma laakiin waxaa qabiil haaf ka dhigay diintuna ma qabto wax buwaagta ku qoranna ma aha marka dalka marka waxaad moodaa nimanka la yidhaahdo beesha caalamka oo ayagu naftirkoodu dee ka kooban qabiilooyin marka beesha caalamka aan dhiraan waanan xasuusanaa sida soomaalidu ay shan qabiil u noqotay ayay qeyb ka yihiin marka arrimaha soomaaliya ugu muhiimsan waxay tahay marka koowaad soomaaliya oo dib loo geliyey gumaysi oo xilligan waxaa gumaysiga casriga loogu yeero gumaysiga cusub ee beesha caalamka international communityga kaas oo marka iyagu ah dana intaa istraatiijiyada ay ka kala leeyihiin dalkanagii iyo kuwaan ugu yeero ama soomaalidu ay ugu yeerto waa gumaysi iyo dilaaley ama danley danley lama oran karo because ninku markuu danley wuxuu xeerinayaa dilaaley kuwa muddadii soddonkii sano ahaa ama taqriiban dhehba
طبعا كي سنودن بحلقي دولتي أود بنديت سيدا وشيء ولا عبد الرشيد دولتي وقامني جنرال محمد سياد بري الله ونحرسته وقد قرن كرتو إلا هيركا أود أي كل هيد عالمك وحي أهيد وحيابها بربورية وحي أهيد قبيل وأهيد بلينا ساقل لغير ريح دماشا ودلكي ليرا هلا مامرو لكن وعيد الشيء دتك مركا أيق وهم تاني دلك وهم قلت عجان ممضيهين ومضيهين مثلا مغهران كران ويا دلك وكوي الله هذا كذا ماله قبيلة ده مركا مركا صور ريو قبيلة ده واحد غير لعجها نقالها إنما كان مركت سيدا عنو قران كرو بهش عالم كا ودولة ده سيدا تكره دولة دي قران كرت تكره يو إمارات كا كينيا أو حتى نفط الكويت أو أيضا نفط الكويت هذا الموضوع إنه يوالو كشرته وطبعا سقلا ضعوك شيء بركة هرب الصومالية دناها شخصيات كليين يكون هرجل كليين هذا أما دلالي ده ويوم ما سبونا أكسنا الصومالية كصومري ضد كهذا ما أنت معارض كشيء جنايا معارض كوا واحد شري أدونك لكن واحد مودا دور شدي عليه كتب سيدة دي بيقول رقمية لكن من دور شو ديارة معها een waya wan wan kuuso noqdoona Cabdi Rashid ayaan marka la siinaya mudane een Cabdi Rashid een mucaaradku waxay ay ku doodayaan ama ay ku goos adeegayaan inay jiraan khaladaad ay xukuumadda ka tirsanayaan taasoo ah een doorashada ragga qaban qaabinaya ama gudiga doorashada inay ku jiraan shaqaale dawladeed iyo dad ka tirsan hay'adda sirdoonka arintaasi meenan haboonan in dawladda lafteeda ay ka garowsho bixiso soo dhawo aad iyo aad baan u way ee niyo horto ee markii ليراهد الدولد يوم عارض هرت واكلبه دولد وح ولود ليلي كراء وحوا لدي كراء وحاس معقل دنيا لكن ميسك وهذا الكهرت إلا إماره أو دولد الله لا تشتاق أو دولد وحي يعني أي لأن دولد يوم عارض كمال ممر كران دولد وح أي دول يسق هرت وين الله الله ميسك وهذا الخصوم هذا ما كان ميسك وهذا الكهرب ما وقلبه كو بل إيك أديك هذا محامد حويله وصمايا نك بود لين فديا نك هذا كسوقات دب لين فديا وحيل كو عند عنا يا ليه والله بده هو هذا معارك وحيل قبلن ليه عيلا ك جذب فديا كلها وملايسيات عيلا وملايسيات كسر لك قادم واحد رسولنا قال نبلا محيط وايد مركواس ما عيلا وكو محي حقيقة كلام باوركس إلا مدحوين وغدن كلية وغدن مدحوين عباد كيس وصوصاره وإن لغدن معه دولد سيدة بحدي حمد وحقول عليك واسح لكن ميسك هذا كان منك وين أقرار لابدا منك مرضى عاس سيدة بحوك أي باور ما يسبدل وحال مدحيني بأيك دم دولد أي كحوك بدي جيدا إن عبد الرشيد إن عبد الرشيد هذا الرالي إن ما مرضى عاد شكتي وانو يمان دون ناجوب لاني بوتلان لكن حسبيادا معارض كأيام كان مدرسة كومي دوبي داري طبعاً كأمام مشرعين تا يجوا حي تاجيهن الدولة دي ما آمن كرينا ما دام أي سردون كي وضن كا يشغاله الدولة أي كجران مركا أرنت هسي وأرنت أقوى بدن عكران الدولة دو سيدا أنو أجن هاي واحد بدن أو واحد سمي سي سود وانشاء يو قرصلاها لكن ولي معارض كي وأرن بيكون جين الدولة دو ما دام يدا حيل كي هيسو gardaadintii wadanka iyo doorashadii oo dareeristina iyada laga fadhiyo meenana ahay in gogol fadhiiso oo si kasto ay noqoto arin ay ku soo dhaweeyso mucaaradka soo dhawow walaalo waa sax dowladdu way isku dayday inay gogol fadhiiso intaas oo jarban ognahay door ay gogol dhigtay tii waxa ugu dambeeyay masliidaha oo samareeb waa arkayse wax ka dhacay dowladdu wax kasto way isku dayday nimankan معارضك حزبية على سيدة الله وهذا يقول شيء جاي ماشان أرض سيدة على حزبية لفت قالوا قبيل بسق قوية أو واحد كسر يير هي نوع البو أدوك وقف البو جيدا صغير كبير ده معارضك أدوك معارض ولي وطن كان جوا واحد ما معارض ولي سي حر الناس كله ولا فريستان الله الله لكن ما أنا ريه بلع أدوك كويتي بل وطن كقطعي من أنا مدحوين أقول للي يعني الأضوء أضام كلها كودين هي معيتها. مركتها وقرب ومحمسا وقبيل قبيل بوي وحز بيد لفت قد وقبيل بس كوهيان دولد القبيل بيك تغاقي لا لاي لمن شيء أو حز بيد قال كري حياة أو لعكم فانقرين هيرا ودنا كوين للجوجا
oo cid kastaba ka imi ka socoto arintaha ugu badnaatay marka meeshan sax saxa meeshan waxa ka dhaqaaqi lahayn iyo wax liyada qabiil iyo isbahbaasi iyo mucaarad iyo anigu sidiidaba waxaan dhaafin lahayn meeshan inay qabiil tahay macna xisbiyadu waa qabiil wayahay mudane cabdirashiid waan kugu soo dhaqan doonaa cabdi maxamed shiran uu yeerayaa mudane mucaaradku waxay sheegeen in ay qabsanayaan doorasho waxay dhiseen oo yagleeleen guddigii doorashada dad badan social mediaha waxaa leeyahay waddanka wuxuu yeelanayaa laba madaxweyne khalqal badan ayaa jira bulshadii jahwareer badan ayaa jira heerkaasi arrintu inay gaadho xisbiyadii mucaaradka inay guddi dhistaan doorasho ma aynan niyadjab iyo geedi socodkii nabadda iyo gegadii marneed ee laga guurayey iyo qarannimadii loo socday maynan hantaaqo ku ahayn soo dhawow walaale waad ku mahadsan tahay faysal arrintan ah in mucaaradku hadda ay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan xisbiyo wax la baciidsada ma aha waxa weeye mucaaradku horta marka hore in la define gareeya ayaa muhiimsan mucaaradku waa dad xisbi ah oo dowladda challenge kula jira oo la rabo inay dowladda ay dadweynaha ayaga kaga awood bataan oo maxay kaga awood badanayaan heerka waxqabadka iyo wixii dhaliloo dowladdu ay leedahay inay markaa muujiyaan ayaguna marka ay la yimaadaan platform ay ku shaqeeyaan marka markii loo eego ereyada mucaaradka kasoo yeeraysa anigu aragti ahaan ma qabo wax la biciidsado laakiin waxaa ii muuqata dee waxaa ka dhawaaqaya meeshii lixaad ayaa ka dhawaaqaysa oo ah international communityga waxaad la socotaa ereygan ah maxamed cabdullaahi farmaajo muxuu yahay soomaalidu waxaa la rabaa dee inaan runta ka hadalo maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya federaalka ah arrintaasu ilaa hadda waxaysan weli ka dhanacsanayn nimankan xisbiyada mucaaradka ah oo ah niman ku naaxay diiggii bulshada waxaan ognahay mucaaradka waxay isugu jiraan dad soo noqday madaxweyneyaal wasiiro military iyo civil servant haddii marka taariikhda dib aan u fiirino wayna isqoraysaa taariikhdu waxay kula jiraan dhiig ayay gacmaha kula jiraan waxay gateen hantidii ummadda badii bay gateen iyagoo in common markii laga eego dadka hadda tartamaya ilaa afar ama shan qof baa ka mid noqonaya oo madaxweyne ra-iisul wasaare iyo wasiir nin soo noqday baa wuxuu ku jiraa raggii badda gatay usoo gudub hantidii dhaqaalihii loogu talagalay beesha caalamku beesha lixaadi ay ka yabohday adduunka oo aan isleenahay yaboha naftirkiisu meeridkiisa in laga hadla u baahan waqtigeeda oo ah la gaarsiiyo markii abaaruhu ay dhacaan waxay yaboohiyaan lacag waxaa raashinkaas lagu aadiyaa inta badan marka qofka soomaaliga ah ama adduunka baahan adunida saddexaad ay ugu yeeraan ay beerta usoo goodo oo qofkii beertiisii masigadii horey ka goostayba wuxuu keenaa galay cagaartooya marka dhaqaalihii loogu talagalay agoonta iyo mashaariicda horumarinta oo soomaali loo yaboohiyey ayay mucaarad gacanta ku haysa marka arrinta ah nooshinkan inay samaynayaan arrintaa waxaan ku eedeynayaa bulshada soomaaliyeed oo ilaa hadda aan weli ka madax banaanayn qabyaaladda sababtoo hadday bulshadu ka madax banaan tahay sidii turkiga ay samayn lahaayeen guryahooday ugu daadan lahaayeen oo waxay oran lahaayeen ama miiska wada hadalka soo gal waad ogeyd dusamareeb 1 2 3 ilaa tii u dambeysay xamar markii hadda lagu saxeexay waad ogeyd jubbaland waxay samaysay waxay taagan yihiin ciidamadii jamhuuriyadda soomaaliya oo badbaadinaya xuduuddii soomaaliya xuduud beenaadkii oo dib looga jaray dalkii ha laga soo qaada dalkii leeyihin marka that means orte waa niman anugu waxaan ku tilmaami karaa dee waa qaanu waddan weye arrintaa waxaan ku eedanayaa dowladda soomaaliya waa inay tallaaba ka qaadaa waa kugu soo noqon doonaa waxaan u gudagelaynaa qaybihii dhexe barnaamijkeena cabdirashiid ayaan u yeerayaa qodobkan waxa weeyaan xaaladda guud ee maamulka jubbaland ayaanu doonaynaa inaan ka hadalno mudane cabdirashiid adiga waxaa kasoo jeedaa degmada boolgaras ee gobolka gedo adoo soo koobayo maamulka jubbaland laftiisa ismaandhaaf baa ka jira tan iyo maalintii la abuuray ismaandhaafkaasi waa maxay baad isleedahay sida aad adigu u aragto soo dhawo mudane waadhowahay aad u mahadsan tahay bashal nio hortu maamulkan gedo
sidaba waxaan san farman sirta ka xumo qaybinayay laba gobol iyo bari waxa raacinayay gada waxa la raaciyay Jubaland marka maamulku waagii hore Xasan Maxamed uu haystay wuxuu iska ahaa qulb qulb marka hadda ismaanaafka ka jira waxa weeye nin Axmed Madobe la yiraahdo ayaa horta waddanka iska qabsaday oo Kenyan iyo wax ku qabsaday dadka shacabka ana aad bay u dhibaatoodeen wax qabad weynna hadee kama uusan muujinno wuxuu noqday nin diktatori ah oo dadka gumaada oo qowliyatul xawrka u diiday marka maamulka gado waxay hadda qulqub akeenta ka jirta waxa weeye maamulkan gado waxay diidan yihiin inay Axmedba hoos tagaanba aniga laftigeyga ee kasoo jeeda gobolka ma aaminsani in Axmedba la hoos geeyo gobolka gada taas waa taas maamulkan sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inuu hoggaan leeyahay hoggaankii ayaa meesha ayaa ka maqan markii horena wuu ka maqnaay oo midba iska haystay Cabdirashiid la yiraahdo nikoray haddana Axmedba waddanka iska qabsaday marka maamulka asagu marka Axmedba Jubaland iyo gada oo isku daray Jubaland ayuu ku eg yahay gada sideedaba magac bay oga tirsaday ma ogiye wax manafacaada kuma yaqamin oo yacni xuquuq dowliga ama maamul goboleeda xaqa ay leeyihiin gada kumaysan qabin waa hagaag waa yahay Cabdirashiid sidoo kale kuu soo noqon doona mudane Asad isla qodobkaasi ayaan dul taaganahay si aan barnaamijkeena u soo gunaanadno xaaladda siyaasadeed ee Jubaland markaad eegto Jubaland tan iyo maalintii la dhisay iyadoo lafteeda si aan hore u sheegay ismaan dhaafiya jira mudane Axmed Madobe markii hore oo faritaag uu joog mudane faritaag ku xigeenka hore iminka madaxweyne ku xigeenka la uu joogo dadkii reer Gado iyo dadkii magaalada Kismaayo iyo xukuumadda way isfahmi laayihiin marka laga yimaado waxyaabaha dusha socda ee Kenya waxaan sameeyay laga yimaado waxay dadka intoo soo hor faristaan wada hadlaan ay arinta uga dhigi waayeen arin yacni si gooni ah ama si gaar ah loo la fogro oo la isu fahmo maxaa diidan taas aad leedahay soo dhawow Jubaland waa maamul goboleedka ugu ayaan ka daran maamul goboleedyada Soomaaliya marka koobaad waxaan oran karaa dee waa qaybtii labaad oo NFD waa buffer zone ay dowladda Kenya abuuratay maamul goboleedkaas maamul goboleedyada kale Soomaaliya ilaa dhowr maamul goboleed baa ka jira Soomaaliya bulshada ku nool waxaa jira wax la yiraahdo power sharing oo waxay qabsadeen awooddi ha jirto tabardarri jirta oo iska jirta laakiin Jubaland iyadu waxaan ognahay inay ka jirto xaalufin ba'an marka laga reebo maamul qaybsada iska daa dhulkii hawdka ahaa ee u dhaxeeyay Jubaland dhacay ilaa iyo Jubaland hoose iyo Gedo dhulkaasi waxaan umaleynayaa dad dhuxusha laga soo iibiyo oo Kenya ay dilaasho ama ay Kenya dhaqaalaha ka qaadato waad garan kartaa duurjoogti sidoo kale dalku way ka tagtay waa arkaysa xuduuddii Soomaaliya buulaha oo caruur yar yar baa oo aad ugu mahadsan dadka ku nool gobolka Gedo oo aan awood ka helin dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ama gobolada Soomaaliyeed oo aad garan karto xilligii ama xilligii dowladdii hore ha noqoto ama dowladdan oo jirtaba intaan dowladdu hadda aysan keenin ciidamada waxaad ogeyd derbigii inay Kenya ilistay derbi dalka inay kusii kala goosato iyadoo NFD aanan caawa qof Soomaali ah oo ka hadlaya uusan jirin waa ayaan darab dadka haysata waxaa hor istaagay waxay ahaayeen dadka da'da yar iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kale ee gobolka Gedo gaar ahaan ku nool degmada Balaxaw ayaa dhalax tuurka ay sameeyeen oo ku burburiyo derbigii alxamdulillaah maamulka Jubaland ee hoggaamiye Axmed Madobe horta marka koobaad legitimacy-giisu waan garan karaa qaladaadkaas waxaa galay dowladdii hore ee markaa joogtay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud Jaale mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan aan oran karo hadee taariikhda ka warramaysa waxyaabaha badan ee qaladka ah ee dowladdaasu ay sameysay haddii noqoto dhulkii la boobay oo then basically asaga naftirkiisu la garan karo footprint-ugu u gali karo oo dabcan hantida dhulku ee dadweynaha ee public land-ka ahayd Soomaaliya cross the board ilaa markaanu ka hadlo gobolada Soomaaliland dekadihii waxas waa boob weeye waxa qaatay nimankan madaxweynayaal sheeganaya waxaan la socdaa marka Jubaland haddii ninkii ku dhashay Kismaayo
ama jamaame ama bu ama meesha la yiraahdo oo yiraahdo mudane madaxweyne ahmed badoobe ahmed badoobe arintaas sameeyay istaxmaaha wuxuu leeyahay tarxiil uu ka tarxiilaya dalka waa mudane waa dadka u dhashay dalka ee ta kale ee hantida umada waa la socotaa waa la burburiyay telecommunication ki xoolo dhaqatadii diyaarada lagu garaacaya marka anigu waxaan markaa oran karaa de maamul la la hadli kara ma jiro nin agent ah physical agent ah oo markiisi horena hadii la eego criminal ee aad ogtahay in warranty laga keenay waqtiyada qaarkood oo la garan karo anagu waxaan lagu eedeyn karaa jiraan oo mahadsan hadda ka madaxweyne marka dadku marku ma jirto marka awood dadku ay helaan taa marka bedelkeedu waxay noqonaysaa dadka ku nool gobolka gedo waxay xaq u leeyihiin marka aan eegno dastuurka haddii goboladan isu tagay ay ku qancimayaan maamulka ay ku jiraan ee ka go'aano dowladda federaalka ay la shaqaystaan marka ma garan kara marka wax hor istaagi kara in gedo ay iskadu madax banaanaato inta la helayay maamul loo wada dhan yahay waxaan ognahay bu'aale oo haddaatan dad baa degan oo degaan ahaan u degan ama kismaayo la degan oo soomaalida kale ah ayagoo dhan uu ka saaray dalka odayaashooda ku xamar ka qaylinaya dowladda soomaaliya weydiinayay in loo geeyo doorashadii xilligeedan hadda la geeyo garbaharay marka jubbaland waa gobolka maamul goboleedka ugu ayaanka daran waxaana mas-uul ka ah xukuumaddii tigreegigii iyo xukuumadda hadda kenya joogta oo axmed madoobe dee uu ku dhex jiro gabeega ku dhex jiro waa kaba waayahay gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay mudane cabdirashiid baan u yeeraya mudane madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland mudane axmed madoobe wuxuu ku andacooday ama uu sheegay sidaan idaacadaha ku aragnay in dowladda federaalk ay diidan tahay in gobolkaasi uu isaga ay hoos tagto ama uu isaga maamulo heshiiskii magaalada muqdisho wuxuu sheegayey kismaayo iyo garbaharay in doorashadu ay ka dhacdo mudane madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland wuxuu leeyahay dowladda federaalka ciidamo ayay geysay gedo waxay ka faramaroojisay dadkii gobolka gedo intaasoo sano soo hayay al-shabaabka baacsaday dad kale ayaa la keenay doorashona kama dhici karayso arintaasi ama garnaqda sigaasisheeda aragta adigu faysal waa umaadsan tahay horta niyahow waxaa la yidhi haddaan runa sheegin been baa qarsoon axmedoobe daanadu u geystay dadkaas labada gobol ku nool mid la koobi kara maaha mid ilaahay rasuulkiisa ka furtay weeye waa nin xukun jacayl xitaa qof inuu hadla asan ogolayn axmedoobe markuu leeyahay ciidan baa meesha la keenay meesha maxaa ka jira awal waad ogeydeene sidoo hadda ninkan sheegayo balaxa uu arkaysa waa la qaadan gaaday ciyaalkii yaraa iyo gabdhihiiba dhagaxaan ku dagaalamay qasab waxay ku noqotay dowladda federaalka inay ciidan keento oo kenya la hor istaago haddaysan dowladda federaalka ciidanka aysan keeni lahayd way soo diri lahayeenba oo horta iyo wax nagalayn lahayeen maatida oo waad arkaysa wax ka dhacay waxaan leeyahay aniga hadda waxaan dhaliilayaa waxaan taaganahayba sideedaba gedo iyo meesha la yiraahdo jubbaland maba israaci karaanba totaliba intuu axmedoba taagan yahay waxaana leeyahay oo madaxweynaha aan u sheegayaa waad ka gaabisay axmed madoobe maamulada kale sidii loo habeeyey ina jubbaland loo habeeyo weeye ilan baydhaba waa arti waa la habeeyo madaxweyne fiican baa loo yeeray wakaa shacabka isaacsan yahay galmudug wataas laga shaqaynayo maxaa diiday marka in laga shaqeeyo hiidaan wataa laga shaqaynayo ninkan kenyaanka karaha ku dhex jira ee tuugga ah ee dhirta xaarufiyay ee dadkii gumaaday ee qofba hadli karin ee qofkii hadla xitaa ankee uu dilayo midna u tarxiilayo axmed madoobe si totalibaa sidiisaba wax layaahda jubbaland haddaan nahay annaga gedada reer gedanahay maba hoos imaanaynaba waxbana ku dasalmayno waayahay waad maadsan tahay qaybta ugu dambeysay iyo su-aasha ugu dambeysay oon kusoo gunaanadeena barnaamijkeena mudane cabdi maxamed shire waxaa jira marka laga yimaadowaa hagaag mudane cabdirashiid aqoonyahan cabdirashiid waa ku fasaxaya adiga aad baad u mahadsan tahay waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha leh aad na siisay aad baad u mahadsanta mudane aan u imaado mudane asad su-aasheyda ugu dambeysan kusoo gunaanaday barnaamijkayga mucaaradka marka laga yimaado labada maamul goboleed ee jubbaland iyo puntland sida qaalibka weli waxaa la sugayaa dadkii oga mid noqon lahaa guddiga doorashada welina lama soo magacaabin waana laba maamuloo dee sidaan hore u ogeyn ama aan hore uga hadalli jira maxaa isku xidhay
cabashada mucaaradka iyo dib u dhaca maamulka labada maamul inay keenaan raggii ka mid noqon lahaa guddiga doorashada? Faysal, waa mahadsantahay, waa su-aal haboon in la isweydiiyo. Marka koowaad, waxaan ogsoonahay dee marka loo eego shacbiyada ku nool gobolladaas Puntland iyo Jubbaland, outcryga iyo qeyladooda maqlaysa meesha waxaa jooga laba hogaamiye dabcan oo aan fahamsanayn waxa ay masuulka ka yihiin. Nimankaas waa niman ku dhaartay kitaabka Qur-aanka inay gobolladaasi maamulayaan. Puntland iyadoo doorasha ku timid, Jubbaland kiiskeedu waad maqlaysa sidii doodihii hore, waa meel tangi lagu qabsaday. Su-aashu marka waxay tahay, haddee Soomaalidu runta kama hadasho, waa bargain chip. Waxaana moodaa haddee nimankii aan ku sheegayay beesha caalamka ayaa ku laran oo ka dhawaaqaya labadaas gobol dadka hogaaminaya. Waad la socotaa Axmed Madoobe intii muddaha uu iska maqnaa, mar alla markuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Kismaayo wuxuu yidhi dowladdu annagu waxaanu soo dirsanayna. Marka su-aashaasu waa su-aal constitution-ku wuxuu ka qabo, oo dowladdu hadday tahay dee dowlad madax bannaan oo si xor ah arrimaha ay u dhaaratay oo ay u ballanqaaday dalka inay ka ilaalinayso cadowga shisheeyaha iyo kan gudaha labadaba ee la shaqeynaya cadowga gudaha, mas-uuliyaddaas waxaa eedeeda qaadanaya dowladda Soomaaliya. Because dalku hadda ma ahan waagii la oran jiray waa qabiil ninka jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dalka xilligan. Inta dalku uu galayo doorasho oo ama laga guuleysanayo ama uu isagu guuleysanayo, mandate marka wuxuu yahay waa inuu suurageliyaa sida uu constitution-ka u qabo. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland soo dirsan waayaan dadkii loogu talagalay doorashada, dabcan waa arrin constitutional, waa aan qabaa in constitution-ka lala consult gareeyo. Laakiin doorashadu waa inay ku dhacdaa sideedii oo hufnaanta ah, oo aad arkayso sida ay dowladdu ballan qaaday. Dabcan xaq baan u leedahay dowladdu inay maamusho doorashada. Mucaaradku haddii ay jiraan, waxaa hadda ku eedeynayaan dowladda, waxaa ku jira askar, waxaa ku jira niman nabad sugida, hala arko dad Soomaaliyeed oo waxaa jira maaragtay beergarada oo civil society ah. Waxaan aad uga xumahay, ma oran karo hadda waxaad igu yartaa aqoonyahan. Erigaas waxaan qabaa qof Soomaali oo aqoonyahan ma jiro, ilaa aqoonyahan waa ninka dadkiisa ka saara dhibaatada haysata, runtana ka sheega taariikhda. Marka dadka saaxiibcaqdiga xisiga ah oo la culumada oo la ganacsatada oo la civil society-ga ayaan ku maaragtay dhexan milmin kind of NGO businesses-ka kan adduunka Soomaaliya lagu burburiyey ayaa muhiim ah maaragtay inay maaragtay isku dayaan inay isu soo jiidaan dowladda iyo nimankan fiscal agent-iga ah oo dabcan aan ahayn xisbiyo lagu tilmaami karin, mandate-ka haystaana anugu aanan garan karin. Dee sida ay niman lahayn degmo, xisbiga hadda ka jira xamar gara kama shaqeeyo. Marka xisbigu wuxuu yahay daynile, mise wuxuu yahay warshi, maydhaba kama jiro xisbiyada aad ka hadlaysaay, badweyne kama jiraan, xafiisku may laha, bakoolku may laha. Marka sideeba marka qofka xisbi ku noqon karaa? Marka xisbigu wax xisbi la yidhaahdaa ma jiraan aragti ahaan. Wayahay mudane adagoo mahadsan, waan soo gabagabaynaynaa mirirka ugu dambeeya. Xaaladda gobolka Gedo waxaa ka jira yaa ku eedaysan adoo soo koobaya? Xaaladda gobolka Gedo marka koowaad waxaa ku eedaysan dowladihii dergiga TPLF oo iyadu marna hadi ku haysay iyo haraatida hadda dowladda Kenya ay keentay. Waxaan ku eedaynayaa labadaas iyo waxaa kale oo mudan in la eedeeyo dadka siyaasiyiinta ama aqoonyahanada u dhashay deegaanka gobolka Gedo oo ayaguna ka gaabiyay rolkoodii oo aanan dowladda dhexe ee jirta uga soo qaadan xuquuqda ay ku lahaayeen dalka kan hadday noqoto dowladdii hore ee uu hogaaminayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Farmaajo oo dabcan naftirkeedu la oran karo waxba maaragtay marka laga reebo inay sukuur gureyso xaaladda difaaca dalka oo hadda ay sukuur garaysay. Waad baaragtaa hadda garbahari waxa laleeyahay wax laguma qaban karo, waxaad arkaysaa dowladdii baa gacanta ku bada, waxayna ka gabanaysaa international community-ga. Fadlan, eedda ugu muhiimsani maanta taagan waxaa mas-uul ka ah
ولغو هذين يا دتك ودش جبل ككان سياسيين تا وفديا حمر وأنا محمد كقبل جبل ك يا دتك أقولي أنا ذي كان عصت هذا جبل كقول الشيء غرب شوكته ويكشرته وضبع أنا وان كم ذاين وكجاب صدي إن دتك يعني وهلان أما هي مركز صوبان إن يروح ذي الغوض دل كانوا كلها دل كصوماليا وأعد يا أعد بعض ما صنعت هاي إنت يعني كسر أفيرنا برنامج كني تاج كديلا ده إن ما أنت كجاه ليني حبنت أنا مو عدنا سياسة صومالية دور صدام مرتين إنه هو هاين مدن عبد محمد شراف مع دار أسد جوجا دل كبركانكا يسيو كله مدن عبد الرشيد عمر حسن أو جوجا دل كفرانسيسكا مدن أسد أعد يعني كهجم علينا نا أعد يعني كهجم علي فيصل هذا جاي بعد عير تي في يدمان دوليهاش كتيرة وعلى كي مسجد بدن أو صدرين دتك كتيري وأنا كهجم علي فكر كنا هذه أشر توضح لي لنا وأنه قال له هاي دبعاً وعرفنا إنه شكله لأنه وحيابها قبيلة قاه مركا دبعاً دينك سياسي قاه مركا قرقود وصورة قال إن لا قاله ما شرته bad feeling accountability بينه وبينه وبعض الصوماليات ما كان عليها فيصل سلام عليكم فيصل شكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته